وحان أقوم هذا علينا يا إسحلقان أي سمايين سراكيش أي عيدن كبوليسكو بين أيام أسبوعية دي لصور دافي قاما إقاتين إن أي أي كدلتي إن لسمايو كونتريبيوشن عافيمات أو وحلقة قبنا أيو أسكرت يا سراكيشة كل دعوة يا هول قلدة كسر على إن لقو دويو لقونا دريالو أدي أد بان مارك تهنتي أو جم هذا علنا يا سراكيشة شقلاس مارك تيسوع نسي جودة نقطي عيدن كبوليس كعيدن وينها بوليس كملك استو جوجان اللي جارسيي دمان تونا قان كعيدن كبوليس كإسلاقاتين إن دولار يا لبا دولار oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaaro inuu san culays weyn ku haystay oo san ka fujinay meel weyn oo san buuxinay inaad ku buuxsato boos weyn oo aad ku kabato caafimaadkii ama caafimaad daradii ama daryeel uu kaaga baahanaa nin askari walaalka ama sargaal taliyahaagi oo dhib uu soo gaaray oo isbitaal yaala ama dalka gudihiisa wax looga qaban waayay أما دبديس أما ماركت أباهن إن جودها واحد ماركت عافمات في عن أو كهرو أما ذلك دبديس اللقاء أو هل كاجا دولار آد أورور سي أو جلايو وح وين أو كبدلا يقف صاحب كا أما سرقال كي تليا جهانا نلشيس ماركت بدبادة أيون نقرس رنتي وهذا وقتهن عيدن كبلوسكو maanta kuma cusba wadada waxa jeexay oo aan ka dhaxalay taliyaashii anaga naga horeeyay ee aasaaska ciidanka booliska ayaan qaybta ka ahaa waa dhaxaltooyo waa waxaan iska dhaxalnay weeye waxaan maanta bilownay ama aan ugu daraanayno qof ama qofof ma wax mashruuca oo la fulinayo ama qof loo fulinayo ama dad gaari ay ku nacfeeyaan ma waxa ogtihiin xarumaha ciidanka booliska oo ka mid yahay isbitaal madiina waxaa lagu dhisay contribution ama qaaraan wadareed ciidanka booliska ay iska jareen asagoo intan ka yar kana tabar yar dhismaha aad aragteen ee halka kilometer iyo badh inuu dhan yahay aan qiyaasayo dhismaha gudaha ku yaalla isbitaalka la seexdo iyo derbiga la wareejiyo iyo aasaasida xarunta waxaa lagu jaray dollar waxaa lagu dhisay dollar iyo 2 dollar oo ciidanka booliska ay iska jareen dollar marka ma jirin baan u maleynayaa adiga mushaarkay qaadan jiray ay qaadanayeen marka ciidanka booliska jiray lacag yar iska jareen oo ugu tala galeen inay caafimaadkooda ay ku sameeystaan isbitaal ay ku yeeshaan maanta sidii oo kale waxaa ciidanka booliska ay go'aansadeen inay iska jaraan lacag yar meel dhigtaan isbitaalkoodana ay ku maareeyay ku hormariyaan caafimaadka dhibanayaasha cadowgu maaragtay maantay howlgalka ciidamada ku jira ama dagaalka uu dal ku jira ka soo gaadha inay ku daryeeshaan marka taasna waa guul weyna loo soo heetay waxaa kale oo aan anigu goobjoog ka ahaa guddigii lagu aasaasay ama shaqada qabtayna aan ka mid ahaa xarunta agoonta xarunta barbaarinta ciidanka booliiska oo ay ku jiraan maantay dhallinyaro ardaya oo kor u dhaafaysa 300 oo agoon ciidanka booliiska uu dhalay saraakiishii iyo askartii ku shahiiday dagaaladii khawaarista aan kula jiray maanta lagu xanaaneynayo in taliyaha ciidanka booliiska markaa jiray uu guddi sidan oo kale uu qabtay guddigaas oo ka yimid isxilqaan saraakiishu ay sameeyeen oo ahayd war agoonteenna maynu si u galo daryeelanno wax bajet oo dowladeed oo maanta aynu dhismo ku samayn karno ma hayno oo dowladii kobac bay ku jirtaa dhaqaale marka waa maaragtay haddii Alla idmay dhaqaalaheedu uu soo kobco gargaar bal hal la gaadhay ee maanta aynu inagu isku tashanno saraakiishaas taliyahay oo la tageen guddigu magacaabay taliyuhu 2017kii inay ahayd baan filayaa guddigaas aniga iyo janeel calgaab waanu ku jir oo hadda garabkayga taagan in aan meeshii loogu talagalay inaan geed qaadno geedihii ka jarno cagaf cagafyo aan ka soo qaadano gobolka Banaadir inaan shidaal ku shubanno in ciidanka booliisku uu iska jaro lacag
inaan dhisno xeradii oo darbigi wareejino kadibna caruurtii aan ku bilowno iskoolaadkii iyo meelahay seexan lahaayeen anaga isxilqaankii aan ku sameeynay lacagtii ciidanka booliska iska jareen kadibna 300 ee arday ee maanta ku jirta waxay ugu jiraan ciidanka booliska ayaa u aabi iyo hooyo kharashka ku baxa ee maanta ay isticmaalaan 300 ee ardayna ciidanka booliska iska jara hore inay isugu jireen maalintaasayna bilaabatay marka waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan ciidanka booliska ee gartay inay isdar yeelan in ay gartaan inay caruurtooda iyo caafimaadkooda iyo isbitaalkooda iyo dhammaan caqabadaha noocaas oo kale ah ee ku yimaada caawimaadda u baahan inay ayagu go'aansadaan inay daryeelaan oo waxa yar ee ayagu haystaan ay maaragtay wax ka siiyaan walaalkooda dhiban caafimaadkaas iyo markii la isku daro miisaaniyadda loogu talagalay caafimaadka ciidanka booliska iyo contributionka ciidanka booliska iska jareen la isku daro waxaan rajaynayaa inaan meel fiican ay wax inoo dhigmayaan ay noo marayaan saraakiisheenna iyo ciidankeenna howlgalka ku jirana aynu dar yeelan doono aad iyo aad baad u mahadsantihiin.